Fai sangho lo shio, intaman ka joktio, adanka de westo. Fai sai. Bessi gade wa buwi rawa wa alpanan khalbina xaya mashar dimo awa. Wa adaradone ina soban digan. Mughal kan like sar o share gare sahibala da gar sehabika kan awa. Dur medhi wa aishid me sa waha ayan dara a inan mughal kan da abato. O a like sar ay dimo. Fanan kan ka wana. Fanan kumuko. Hey. Wa abu jeda ye. Aye. Ninkan. Hesto ay guru badano. Aye. Oh kalkasin. Aye. Anu nab turke ya ugunay. Oh ayar. Aye. Wagi ye an jel jilay. Aye. Aso hasus tiyakay. Wagir. Dob ni mas sain kadikti ala penak. Part ninkan. Stek oji da, stek. Ninkan nilisi wa ye. Wa ujeta ye. Aye. Tahada uheren ta ye. Aye. Kaye. Hafadiyo lukulun tumaro. Ah. Aye. Wa tifaysa ugunay. Ut kis kabara. Bop. Oktis. Yam, helikar ujeda ye. Apa anu le ye. Ma ois wiliga. Wah, ma ois ni wahai ta ya guys. Aye. Ur kan ku hurai hadi. Aye. Ia anu oi wahai rai di mulai. Hadda es kalau ku kala. Aye. Aye. Hadda apa? Bas, dimasih dah tak segera mau tadi sahik ti jai kiga. Aye. Mak ini betul so ingat so bagi ko. Aye. Bas, dan tak ikut kiti ingat so bagi ko. Aye. Bas. Wow, jael kala segi. Beri jahat apa maharab tahu ya? Ia macam nuksu pan. Bahagi. Itak siapa? Wajah kesa. Wajah face siman. Kalbi rasa. Fanaan ka aadi ma ah Fanaan si baada daawo gesa aye boos eri aydu jidow toke way jirtaa aye eri aydu toke itaag salaamad eri das gabna badana ku suga horta khalbinaash wa fududaat maladay kara atoosho an haqiib yahay aye qalbigeega waxa way qof ugu jira waxa way wa faaiso wa qof kale buu banaano aye heesti noogu tur Faisai Moloshi Aye Adamant Joker Aye Faisai Moloshi Aye Adamant Joker Aye Adaka the Wister Faisai Moloshi Alfana qalbina xishaysa hadii hore ayay dadka caawa u baahayn haye heesi hore ha waxa waa hees haye heesan waxa u tag isayda oo tag jicel waay haye inta oo magaya bitki haye ado kage onka kumanga haye asgo badange haye badange sidi Ku o bihra adigo faisay aros kula gala adigo oride damozo imakala adigo faisay aros kula gala adigo oride damozo imakala faisa quruhay qalbina xaaadi ma aan sida aad u luuqaynaysa diimo hatta sheekh diimo waa ka dheelsiisay caadi ma ahan codkaada halaasiga ah dad baa suuxaya marka ku heesaysid haye codka waxa way guqunta sida oo waxa way guqunta dad baa wax xagan guquntaada way fiican tahay hees soo qadi cod macaan aan leedahay ha niyo ma heesti saaxibo waa soo socotaagi eri badan aad diyaarin oo abwaani badan aa gowagi diyaarawan oo saaxawgi soo diraw haye diimo arinta maxaa kale or arinta bari aan la turkey hooyar ninka sarwaal ka yu ka dhaci Ninkan, Markio, Sahib Tis,
أوس هست مقال يا غاي أمو بطخ كاداكن إن كان جروا يا غاي إن كان مانو إن كان جروا يا غاي هذي هشيا قراي ما وعي فنانة هشيا قراي يا تالنت ملية أنا فرقين إن كان حالتي كجري أبلي أو جداي أنا أكيسو معي وصاد داهي من وصاد داهي يا غاي إن في أوان Emma Atosho, we did my yes, Gary. Arida Utagre, Aria Utagadi, Brias Garadigan, Hadra Grota Diva, Hintara, the car is wearing Kalma Kodim. Hadra Kokuta, Hadra Kokuta Diva, Give us a Kuku for Jukunti, Esa Juka, Arida, Arida's adapted sub here. Ada, I mean, so it's taken as a Kalbena Shad Mati, I say, Yeri, Ara, and Jerio, I would just say, I know as Kuja. Faisa hadaan adiga iga joogin nolosha waxay noqonaysaa qadiyo balse hadaan adiga iga joogtid waxay noqonaysaa nolosha mastirta Dimo neka sareerta do ku ruux buuxa adaa masuulka yaa gaay ninka damaanad adaa qaadi ninka soo duriya u jeedaa waxa baaqta waxa qe adaa eegida afka soo bixiyo waxa Dimo waxa maqayqab inoo ka midan ka ordaysa bas way ugu jiray goobaha boqoya oo dabbe shacabka mahalan qotaka ma shacabka waxa ka tagayashida waxay tahay madax isaaran tihiin hadee madax isaaran sida ay shaqabteen agaha ni sharfo taa Dimo ha unugu bari waa wajadi beesha alaad in kaana jaal gis iyo tay saahibti soo bandhigay magaratay warka taasi fiican u soo dhaweeyo sarwaalkay uu ka dhicin suwaad mushinka gubay Sheikh Dimo iyo soo kala qalbina xishe waa fanaanka weyn qalbina xishe Sheikh Dimo saaxibkina atooshada camera ma gudu durdur aya naga la socota in nabad galiyo dhamaan macaamiisha Dr. Amin Samaka Dr.ka caruurta waxa ku wargelinaya in uu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hospital oo ku taala dalcada Taleex ka soo horjeedka idaacada Danan xarunta Beko wixii faafayna kala xiriir telefoonka ah 07699929 fiira gaara qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka caruurta waa uu shaqeynayaa wali dhaqtarka